waxaan rabaa marka inaan sheego bal asbaabta murugada iyo walwalka keenta saan isaga ilaalin waxa kaw kamida waxay culimadu dhahaan anta qaliq lanaka iktasabta naz'ata alqalq dadka qaar kood walwalka wuxuu ka dhaxlaa familkiisa iyo qoyskiisa waxa dhici karta inaad hooyada iyo aabaha ka baratay oo isogeyn waxa dhacda midalan haddii aabaha markuu baabuur ka wado ama hooyadu markay baabuur ka wato ay naxdo oo walwasho gabadhaadu waxay u arkaysaa baabuurka wadidiisu inay walwal iyo murugo keento kul fiirsada haddii cunuga markuu yidhaahay uu caado ka dhigto inuu ooyo oo markuu ooyo wuxuu u ooyay la siiyo wuxuu arkayaa inayba tahayba markuu baahdo inuu ooyo si wixii loo siiyo إذن وقت بلوة أو هراء أي ضدك أجا كده حلايسة أذونس أوجين قف كأد جعشة هاي قف كأد احترام يسو بعد كده حلايسة أذونس أوجين والتعليم قف كلا بريو أسوون أوجين وعارك إذا هدا مثلا وحيابها قارك ولا جاء أبسين أذون وحي تجربين أو كور قيم بعد كبر قيسا هو يوم كبرها هو كو أخريا وهو أخر ليسا نبكي جورسن ده أنت إنه يهين ننحن دمر كساء وقلا نمن كوا نوع عاس سك إلى علي حاجة كبا حذي مرك الجبل اللي بوا حكب وحدة وحلا يرهدو نيجاتيف بروغرامين باب سك حذي كبا وحدة أيضنا هو نيجاتيف سو وحلا هو تربية أيوي مرك مروج قفك وكبا قيا مستقبلك جوركي وكبا قيا وحبرشدي وكبا قيا وحكبا قيا شقدي ووحلا لجو برباري وأنا وردالك وحلا عروتة هلجو برباري كلسوني marka waxa la yiraahdaa muktasab weeyo oo qofku asagoo yar ayuu bartaa waxyaabahaas ee waxa qofka ku dhacda wax la yiraahdaa al-iqtidaa inuu waalidki ku daydo oo uu daba galo oo meel aan muruga joogin uu ka murugoodo waa qodobka koobaad waa marka waa caado u noqdaa marka qaar kood waa arteen dad Soomaali aan iska eed sheeganaayo maanta oran iska calaacalaayo iyo dhibaato hayn oo dumarka qaar kood iyo waalidiinta qaar kood aabayaasha iska calaacalaaya dib u sheegana maanta dhan waxa dhici karta inaan dhibaatada haynin qofkani waa caado u bartay waxan masalada labaad waxa weeye waxa qalaqa keena iyo walwalka inuu qofku noqdo waxa la yiraahdo min nawciyati shakhsiyati a waxa la yiraahdo personality a inuu qofku noqdo personality a ga waxa la yiraahdaa qof raba waxba inay ka khaldamin dadkaas ayaa jira culimada qaar baa waxay dhahaan waxa la yiraahdaa shakhsiyya al-kamaliyya shakhsiyya al-kamaliyya waxa weeye qof inuu dhameystiran yahay isu haysta waxyaabaha qofka lagu garto waxaa ka mid ah marka koowaad mar walba wuxuu ku jiraa tartan joogto ah dad aan tartan kula jirin mula tartamaya calaamaadka lagu garto waxaa ka mid ah naftiisa wuxuu ku qiimeeyaa dadka kale say u arkaan hadduu maanta dhan wax wanaagsan isagu samaynayo dan kama leh dadka kale waxay ka aaminayaan baa isaga la weyn waxaa qofka lagu gartaa wuxuu ka baqaa shaqada inuu qabtaba asagoo ka baqaya inuu hagaajin waayo hadeeq dad ah quraan akhri inay ka baqdo inay khalado dhahdo ma akhrinaay quraan baro ma quraan ma baran karaa aniga ma baranay diyaar uma yahay waa aqaana waa fiicana waxay ka baqaysaa intay khaldanta ilaa waa khaldantahay qofka leh shakhsiyadu ee oo wax walba isu haysta inuu yahay kaamil qofkaasi walwal kama baxo sababta wax yarba iska daba maraya walwal baa dilay qofkaas oo waxyaabaha walwalka keena waxyaabaha walwalka keena waxaa ka mid ah an tashcur bil khawfi wa tashaa'um inaad cabsi iyo baasaysi aad aaminsan tahay dadka qaarkood dadka qaar baa wax baasaysta dad baa waxay baasaystaan hadday qaada ka dhacdo uu baasaysanaya hadday caana ka daataan uu baasaysanaya hadday milix ka daato uu baasaysanaya hadii nambarada qaarkood nambarka 13 oo kale 13 waddankan waa la baasaysanaya dadka wax baasaysta oo noocaas oo kale ah waa dadka la yiraahdo mar walba mustaqbalkay ka baqaan wuuna walwalaya wuu baqayaa waa dadka la yiraahdo mar walba wuxuu ka baqayaa wax la ifraadaad ifraadaadku waxa weeye hadday saan dhacdo wuxuu sawiranayaa balaayo inay ku dhacayso
saasadnay dhacda ka baqaya waxaas inay ugu dhacaan baan ka baqaya haduu ganacsi sameeyo oo uu khasaara bil wuxuu aaminayaa inuu sanadkan khasaaray hadii boog yar ka soo baxdo wuxuu aaminayaa kansar inay tahay dadkaas ajira hadii caloosha xanuunto wuxuu aaminsanayaa boog inay caloosha kaga taalo dadkaas ajira balaayo waxbuu sheegaa maanta dhan dadka tashaa'umka iyo khawfka daa'imka ku jirana waa waxyaabaha walwalka iyo murugada keena way waxyaabaha keena waxa ka mid ah walwalka iyo murugada waxa la yiraahdo ترغيب الاعتراف والتقدير إنه قف كجعل يهي إنه دتك كلام مرول با أي اعترافان أو قيميان أو شرفان أو أي أمانان وسبحان الله دتك قارب ذنب أساسا حديهم حاضر جيدين أيو وحديه عكت إنه كف فكر دتك محيكو نحايا حدور شقق قبان أيو حو كف فكر أيا دتك سيكو أركان حديه دتك أي وحير كشيغان همين كما سيحان أيو hadii qof uu dhaho waa dadkaas haajira waxa dhici karta oo caadi ah oo niyadu saga dhisan tahay oo u fiican yahay hadii qof ka hor imaado oo yiraahdo wallahi maanta way ka jajaban tahay bariyahan ma xanuunsatay saa wax ka noqdeen caawu walwal lama seexanayso oo fiir dadka noocaas ka waxa la yiraahdo waa qof bar walba dadka kale ka raadinaya inay amaanaan inay wax fiican ka sheegaan hooyooyinka qaarkood subxaanallah dhibaato ku dhacaysa si dadka kale ayna wax u sheegin wixii ay qarsanaysaa jirru ku noqonaya waxyaabaha la yaabay bay kamid tahay inaad maqlaysid wax badan oo qisasa qof dhibaatada qarsanay haduu sheegi lahaa oo xal loo raadin lahaa uu heli lahaa laakiin dadka kalu fiirinaya keliya waxyaabaha walwalka keena waxaa ka mid ah أنت دائما تحتاج التحكم تدا وحي جعليهن إن دتك كلا كنترولان بلو في رسالة وحي جعش هاي منك هذين كنترول شو نبى جعل حاس كسر إنه كنتروله المها إنه كنتروله قف بقى جعل حتى ولا ليش إنه كنتروله قف بقى جعل دتك إلا النار إنه كنتروله قف كنوع عصو كلا مرول بقى صونه وحود دراما إن أو حمد جعنتي سكجري وعارك يا دتك وحك لا سمين والولية وحياب ولك كان وحكم إذا وحيابها ولك كان مرك قاركود إن جرفك وهي سود وجين جروين كقاركود وحل وجاذي وهذا علم ضع الشيعان فيتامين كهذا فيتامينات كلها فيتامين بي كومبلكس أو كله ومجموعة فيتامين بي قف كأكوير طاي وحال يرى هذا ولك كبرى dumar ka markay caadadu haday ka qasanto oo kale ayadoo isugeyn waxa dhici karta walwal inuu ku dhaco joogta baa dhici karta marka inay jirta tahayna way dhici karta walwalku waxa walwalka keena inay dhibaato ku dhacday aad xasuusan tahay mar walba adduunku waa adduun imtixaan dhibaato ku soo maraysa waxa dhici karta subax adoo caafimaad qaba inaad soo kacdo marka soo kacdo inaad buuq reerki ku soo kacdo caruurta oo qaylinaysa isdagaalaysa buuq ciyaalkiiba iskuulkii geysay inuu mid iskuulkii ka cararo sacuudi u raadiso baabuurkii markaa daba inaad istaartid baabuurkii aba kici waayo kuma fiirsa baabuurkii aad la rafatay adoo xanaaqsan uu kacay cunugii aad soo heshay iskuulkii aad geysay iskuulka ninkii mas-uulka ka ahbaa si xun kuula hadlaya baabuurkii adoo xanaaqsana soo noqotay baabuurkii oo baabuur ku dhacaa u timid baabuurkaagoo lagu dhacay inta iska dawar shaqadii aa ka daada shaqadii markaa tagtay manajerkaagii aa kuu qaylay markaa tagtay waxaa lagu yiri shaqadii lagu diray ken homewogii gurigaad ku soo ilowday waa adduunku waa saas waay hadday waxaas oo dhibaato a maalin kugu dhacdo waxaa dhici karta qofku inuu walwalo laakiin qofka mu'minkaa waxaa la rabaa inuu positive programming isku sameeyo inaad ahdid lacallaha khayr inay tahay waxaa la yidhahdaa qofku hadduu wax xun sawirtana balaayadu way ku sii badataa hadduu intuu easy ka dhiga wax fiican sawirtana way ku yaraataa oo wax mujaraba masale soo socota ayaan kaga hadli doonaa marka way keentaa masaa'ibta qofka ku dhacay hadduusan iimaankiisu xoog badnayn inay walwal ku reebto asbaabta walwalku uu tiro badan yahay waxaa ka mid noqon karta qof aad aad u jeceshahay oo jikaday waxaa ka mid noqon kartaa dhibaato weyn oo kuu dhacday
ماضي جاكي باستي جاكي هوري اني مرول بقت كفة كريسي وكوسا نقنقنا يصور